qalin jabinta dufcadii shanaad ee jaamacadda Ela University ayaa saaka ka qabsoontay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyadoo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo raxan wasiir ku-xigeena maamulka heer gobol iyo kan degmada Boorame ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Elo ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Khadar Cabdi Khayre jaamacadda Elo waad ogtiin tirada jaamacadda Elo waa 178 anagu waxaan si gaar ah hoos ugu xariiqnaa isku hawlnaa inaan soo saarno wax jiil iyo aqoonyahanno tayo leh iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay maayarka magaalada Boorame Maxamed Xuseen Meydhane barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriya Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka hadaladoodina waxa kamid ahaa ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Elo oo runtii ku dadaalay inay maanta dufcadii shanaad ay ka qalin jabiyaan jaamacadda Elo oo maanta aan halkan joogno ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo waxa kaliya oo nigula dardaarmi lahaa inaydaan noqon arday aqoontoodii ku xariirta inaad noqotaan arday aqoontoodii wadanka gelisa waxaan jecelahay haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in aan kobcino oo kala shaqeyno jaamacadaha tayada aad baan u jecelahay geesta kale isaguna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani fariina u diray jaamacadaha ku yaal gabi ahaanba dalka ay caadeystay xalfada qalin jabinaha ku soo koobaan dawladda oo khaliya waxaan jaamacadda Elo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan qalin jabinta ka soo qayb galno waxaan kaloo jaamacadaha kale u sheegayaa mara adigu ma dhiiradaan qolada mucaaradka ah inaanu diyaar u nahay inaanu kala soo qayb galno guntiga gabagabadii waxa xalfada soo fameeray halkaasna shahaado ku gudoonsiiyay ardaydii ka baxday kuliyadaha kala gadisan ee jaamacadda Elo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici xilbayna wasaaran keena shacabka iyo keena marti mas'uulka inaan dalkani ummadda Soomaaliland oo loo gaar ahaan aqoonyahanka faraha badan leh ee jaamacadaha ka soo baxay ee maanta inta hor fadhida ka mid tahay waxa la idinka baahan yahay inaad wax ka bedeshaan bulshadani qabyaaladu ay dhaga tirtay afada kale balwaduhu ayna baabiyeen inaad wax ka bedeshaan bal rabaa isku soo wada duubo oo xalfadani oo ahayd mid ku soo dhamaatay jow ay farxadi ku dheehan tahay waalidiinta iyo ardayda oo gabi ahaanba ahaa kuwa damaashaad kooga gabi ahaanba laga dareemayay gudaha magaalada Boorame balse lagama maarmaan ay tahay in xukuumadda haatan jirtay wax qorshe ah u diyaar galeyn ardayda tirada badan ee jaamacadaha kala duwan ka qalin jabinayay toddobaadkii ugu dambeeyay waa Jaamac Xuseen jaamacadda Somaliland Space Channel Boorame Hey!